حسن أحمد بل إحدان يشان سنة جير لصل عيا دباتوين أي قارسيين عادة دقامات لح سنة كهر أيو كوين دبالي فرسامادة أضايد داوة دقامات وحكو دبيبا أو أغتغي حنون يرح ولسو درسي وحاو سامر لباد إن دبالي كدي ماركي قبلي سي هاجي جرتي أي دوان أغيريوتي قدنين لغو سميي بطول قوان أيضو قوان أستر في غامبا يا هيد وحاوية ويسري قبل شدي ويسري كيري شدي دوق أو باديها دخل كاسا نعيساتا باعل حنون كاس جيسي أمر كاس جيسي وكي يريد ديك شوشي وحاوية ديك أوان ديك بحضي ماشي عشان يكون جريوتي ماشي وعايز كل شوية وش وأقول وودي وهاوي هذا و فرتون وحي أهيد سدحي يوتوبان جر مستقبل أيي لهيد كهر أنتي أي سنة ولا شيء دسوق جب الجبين مد كم ده هوان كعروف تجودا قيس كان وحي يكون لهين دول بادية oo gaal ka aya 260 kilometir ka xiga dhanka bari waa meel aan lahayn adeeg caafimaad dhaqaatiirna haba sheegin fartuun dhig baxayay u dhimatay kadib markii ay xidid jirtay haweeneydii gudaysay mana ay jirin xilligaasi si loo badbaadiyo ama loo badbaadin kariyo Soomaaliya waxa sanad walba la gudaa 200 oo kun oo gabdhood waana dhagar amarka iyo ogolaanshaha waalidiinta ka fusha ani hooyadii bay ugu naga dhaxay gabadha waxay tiri waa gudahay ay tiri gabadha waa gudahay way iga amar qaato waxay tiri waa gudahay hadda guus waxay anigu waa dadka ama awal ba hadaan waxaan dareen hore ma qabin waxa anukan waxa hore hadda u dhinto aan ka filsanayn ma jiro waxa ay raadada guus ay hooyadii baa taan anigu waxa ma gabadha anigu gudahay dibka gudniinka laga dhaxlo kuma eka oo kaliya marka la gudayo gabdhaha iyo dhimashada uu sababi karaba kuwa la gudo ee ka badbaada geerida waxa ayna ka badbaadi doonin halista caafimaad ee maxadhada ah ee uu ku reebayo markii aan hooyadan qoday waxaan dareemay inaan xilliga foosho kaleeto markii foosho ay timaado kale aan ku xanuunsaday fooshii aad ugu xanuunsaday markii aan tagay umulisadoo kale la ii geeyey aad ay ii jarjartay oo waayo jirkayga awal aad ayuu la ii talay oo jirkayga aad buu iskugu dhagay isku furan waxyaabo inaa isku furmo kaleeto ayaa imaatay oo saa'idaan u xanuunsaday jirkayga saa'idaa loo jarjaray waa dhibaato fara badanaa la kulmay haweenka ka shaqaysta malaha aqoon caafimaad qaliin koodana uma haystaan qalab caafimaad walow caruur badan gacmahooda ku baxaan ma jira wax loo raaco mana jira xeer qabta hawshan waa mid ay lacag ka sameeyaan oo ay nolosha qoyskooda ku tiirsan tahay maya anigu ma ku qaadan jirin laakiin dad iga horreeyay dadka hadda dadka ku baxay dadka dhiig baxa sameyn jiray neef bay ku qaadan jirin aniga oo markii hore wax taqaadiira lama xiriirin wax maaragtay waxaan ku bartay gabdhab yar oo 8 gabdhood baan dhalay magaalo mana deganin marka waxaan iska deganahay meel adigu tuulo iyo baadiye camala adigu marka waxaan ku bartay gabdhahaygaan ku bartay inta ka dambeysana waaba layla xiriiray waa wanaagsan tahay ima wanaagsan tahay noo qabo subax 3 gud subax 4 gud subax 10 gud waa ku guuleystay anigu ma ahanba gabdhaha dhan oo hadda caruuraha badanaa meelahan ku dhala anaa guday faaduma yar iyo kuwa badan oo sideeda oo kale ah ayay caadadan galaafatay waxaana ku xiga sanad walba inta qaan gaaraysa ee badbaadinta u baahan.